kulankan maanta lagu qabtay magaalada Cadaado waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga galmudug waxaana ka qayb galay wasiirrii mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka saraakiil boolis iyo qayb ka mid ah bulshada rayidka waxaa looga hadlayaa kulankan oo muddo 2 maalin ah socod doona dhismaha iyo tayeynta ciidamada amniga gaar ahaan kuwa booliska ka qaybgalayaasha kulanka oo bulshada rayidku ay qayb ka yihiin ayaa muddada uu socdo ka doodi doona hanaanka dhismaha ciidamada booliska oo galmudug yeelata lagana fikiray tayo iyo tir intaba taliye ku xigeenka ciidamada booliska galmudug Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inaysan xilligan awood badan u lahayn gudashada waajibaadkooda shaqo loona baahan yahay in bulshada ku gacan siiyaan sidii looga shaqeyn lahaa amniga iyo kala dambeynta waxay la shaqeyn lahayn waxa weeye ninkii tuugahay halka taagan ma soo qaban kadid tilabtu ku aboonay waxa weeye qofkii kiiskaas galay in la qabto sharciga in la horgeeyo maxkamad in la geeyo waajibka saaran laga guto annaga hadda awood aan runtii ku fulinno ma lihin bulshada laga rabaa bulshada ayaa laga rabaa inay go'aan ka qaadato qaabkii arrintaas looga shaqeyn lahaa amnigana looga shaqeyn lahaa dhimiskana loo garab istaagaa bulshada halkaa fadhida ayaa laga rabaa annaga shaqadeedii hadda waxay ku jirtaa miiskan hortiisay ku jirtaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose galmudug cumar maxamed diiri ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u soo jeediyey in aragti wanaagsan ku yeeshaan qorshaha diyaarinta ciidamada booliska oo tayo leh waa inaad ka tala dhiibataan waa in qof kasta mas-uuliyad is saaro ee uu arkay saddex heesho halka la joogo wax iska maartay workshop intee iska soo fariistay waqtiga ugu dhammaynay ee ay tahay mas-uulaan gudanayno qof kastaana gudanayo mas-uuliyad weyn oo dalkan iyo dadkan mustaqbalkooda Cabdullaahi Axmed Cala Sawshiino wasiir dowlaha amniga galmudug ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan dadaalo lagu sugayo amniga galmudug ciidamada booliska inay hormuud ka noqon doonaan isagoo bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan waxaan rabnaa hal barnaamijkan annaga ayaa wasaaradda wajibkeenu waa ka wasaarad ahaan iyo ka boolis ahaan inaan shacabku u adeegno amnigooda wasaro waa waajib masaarix xilka annaga qaadnay mida shacabka aan ka codsanayo taliyaha bilaabay booliska ligiis ama ciidanka ligiis amniga ma sugi karaan waxaan rabnaa waxaan ku amaanaa shacabka galmudug wada shaqaynta ay nala yeelihiin iyo xogta ay noo soo gudbiyaan meel alle meeshay joogaan waa ku amaanayhiin waxaan rabaa mida hadda ka dhiman insha allah inay la shaqeeyaan shacabka inay la shaqeeyaan booliska inay la shaqeeyaan wasaaradda hadday u arkaan nin booliis ah oo deegaankaas ama tuulada u jooga ee ku xadgudbaya inay soo gudbiyaan taliyaha waana maqlaa warbixin aan kala siinaga dayadaha iyo hogaanada oo dhan cid alle ciddii ku xadgudbo shacab in la soo gudbiyo sababtana ninkan waa waleeyaha wasaaradda ninkii joogla maisilka oo hogaynaha bulshada sameynta ciidamada booliska oo isku kalsoonaan ku guda kara waajibaadkooda shaqo ayaa ka dhigan bilowga dowladnimo bulshadu ku kalsoonaan karaan waxaana ay galmudug wadaa sidii dib u dhis iyo qalabayn loogu sameyn lahaa laamaha amniga oo booliska ugu horeeyaan Daahir Faar Axmed Goobjoog Cadaado